ninkana waxaan dhihi lahaa hadday arintaas marnaba ha ogolaanin mobilkaaga iyo facebookaagaan baari marnaba ha ogolaanin, waayo xaaskaaga hadhow saa kuusii wada joogi maysaan haddaa saa samayso. Hadday xaasida gabadha ka daa ka weydana dagaalku waa kana ugu darane la guurso, waxaan laga baqayaba banaanka keen. Wixii maxaa dhacan, wixii aan ka baqaya ka yaabay oo ku galay bay noqon, ka yaabay oo ku galay bay noqon. Markaana muddo cirka baa layskala soo degiyo, tartiib baa laysla soo degi. Marka ninka waxaan dhihi lahaa hana ogolaanin gabadhana tartiib wax ugu sheeg. Haddii halka ay dhaafi weydana la guurso, dagaalku markay xabadu dhacdo bay cabsidu bagtagtaa baa layidhi. Markay wixii dhab noqdaan buutuhunka iyo baadhbaaritaanku markaasu dhammaan. Marar badan baan aadaabta telefoonada ka hadla, waxaan idhahdaa telefoonadiina password ha yeeshaan, passwordkiinana xereerihiina iyo xaasaskiina iyo cid kala midna ha u sheegina, telefoonkiinoon password ku xidhnayna meela miis iyo fagaara iyo dad dhexdooda kaga tegina.